dabada dad baa hela waxa la rabaa marka dadkaas arurta yar la tuuray in waxaan qabaa in dawladdu ay masuuliyadiisa qaado cidii dhasay ee tuurtayna hadii la helo dal maxkamadeeyo ay maxkamad wada baa waxay leedahay soo ridida ilmaha soo ridid bay ka hadlaysaa ilmood marka taas sanadada iyo xilibana badan baa ka hadlay ku dhaqol maayo waxa jirta uwad la dhaalo oo la tuuro ubaska la tuuro la dhaalo ee la tuuro waxa la rabaa dee iyaga laftooda meel lagu ogaado dastuurku xaqooda uu ilaaliyo marka waxaa oran lahaa caruurta la dhalay ee la tuuray inta kartoon yar lagu soo rido ama bac yar lagu soo duwaa meelaha la dhigaa xaafadaha dabadna dad baa hela waxaa la rabaa marka dadkaas caruurta yar la tuuray in waxaan qabaa in dawladdu ay mas-uuliyadiisa qaado ciddii dhasay ee tuurtayna hadii la helo dee la maxkamadeeyo ay maxkamad wada wax laga qabto haddii kale waxay noqonaysaa wax iska fowda ah oo maad waagii dawladdii siyaad daran jirtay waxaa kacaanka la oran jiro waa la oran jiray dawladda oran jirtay arrinta kale aan rabaa inaan la wadaago waxa weeye oo guddoonka ay isla gaadheen in berri laga bilaabo waxaad moodaa in lagu jiitamayo dastuurkii rabnaana inaa hayso marka sida xeer hoosaadka labada aqalba ku qoran sagaalka subaxnimo inuu shaqadu bilaabato wiy marka berri laga bilaabo haddii ilaahay idhaah berri mahay arbacada laga bilaabo haddii ilaahay idhaah sagaalka subaxnimo in halka laysugu yimaado guddoonku tobanka soo fadhiisto dabeedna doodii aysaa ku bilaabato go-aanka la gaadhay taa wey xildhibaankii ama senatarkii isqora maanta qoran ee ka taga waa laga soconaya xaq ma aha in dadna fadhiyo ilaa afarta galabnimo uu sugo inuu doodo xildhibaanada iyo senatardina ay baxaano ay iska tagaano doodna ilaahan berri baanu doodaynaa taas waa taa taas intaas baan odhan lahaa xorriyadda hadalka saxaafadda iyo wax kasta wax walba oo soo gala warbaahinta elektroniga iyo internetka muhiimadeedu waxay ahayd xorriyadda xorriyatulqoolka dastuurka sida hore ee ugu qorneed dee waa laga saaray waxaan rabaa inaan adkeeyo xorriyatulqoolka in sidii hore ay oo dastuurka oo ugu qornaay in loo sii daayo marka maanta waxaan rabaa inaan ku soo gaabiyo qodobkaas 18aad cutubyada kaloo soo socda unbaa doodeeda ay ku saabsanaan doontaa kuwa ugu adag marka waa maasantiin daraad meeshaan qaladka ka dhacay wuxuu ahaa xildhibaanada 3 saacii midoobay joogo doodda furan tahay ajendihii la ansixiyay ajendiyaa ahaynaa la furay horta waxaan soo jeedinay berri noogala dhigo waa la diiday waxaan soo jeedinay marka 8 saac maadaama ay tahay in baarlamaanka ajendaha laga doodo oo iska baxnaa doodda berri aan ka dhigano waa lagala ogolaaday marka saasa u baxna maahan annaga dadka ee mas-uulka iska baxay ma aheen haddana marka baarlamaanka la yimid dad aanan xataa qornayn aan la yeeri marka waxaa lawaa sharcigii cadaaladiina u simannahay liiska meesha uu ku jooga laga wada saas loo wado haddii kale haddana la qoro qoritaan cusub kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale premier wallet